xaflad casha sharaf oo lagu sagootinayo qaar ka mid a guddoomiyeyaasha 15 xubnood ee guddiga joogtada ee golaha shacabka Soomaaliya ee booqashada howlaha shaqo ku joogay dalka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Casumadan casha sharafta ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Samsung Foundation, xildhibaanada golaha deegaanka Soomaalida dalka Norway iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee degan magaalada Oslo. Waxaana xildhibaanada Soomaaliyeed xilli uu soo gabagabaysmay safarkood iyo howlaha shaqo ay ku yimaadeen dalka Norway, Soomaalida xafladan joogtay iyo kuwa kale ee dalka Norway iyo caalamka guud ahaan ay kula dardaarmeen in dacdarada dadkeenna ku haysata qurbaha looga bixi karo isku duubni iyo dowlad wanaag. Waa idin salaamaya SMTV. Waa kulan wuxuu ahaa aada muhiim u ah. Faraxsanahay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, gaar ahaan in aan ku leenahay xildhibaano Soomaaliyeed oo golayaashaas iyo asxaabtaas ka soo kala jeeda in ay dhinacyada naga taagan yihiin oo ayagoo magaca Soomaaliya duwan, haddana Norwegian ah, sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka. Waddankan waa waddanka keliya ee caruur qaadashada ku badan. Markii aan la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, ugu horreyntiiba guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Jilan, iyo saaxiibadayda kale 14 guddi oo aan anigu 15 ku ahay, guddoomiyeyaashooda hortooda ayaan su-aashaas ku weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda. Waana run, dowladda Norway waan uga mahad celiyey inay dalka iyo dowladda Soomaaliyeed taageereen, dadka Soomaaliyeed taageereen, haddana kuwii u soo qaxayna ay si weyn wanaagsan kala kulmeen. Laakiin haddana ay jirto cabasho dhinacaas oo dalalka kale aysan qabin, wuxuuna noo ballan qaaday hortooda ay markhaati ka ahaayeen inuusan isaga qusayn, laakiin meelihii ay qusaysay uu gaari doono, uu gaarsiin doono. Doonaa inuu mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka oo runtii isagu ay fikraddu ka timi marka hore in nimaanna hadda dalka Norway, taasoo ku salaysnayd in magarata tayada xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha guddiyada la dhiso iyo aqoonta. Norway sidoo kale waa dal aada u horumaray oo xagga dhaqaale, xagga siyaasadeedba, marka inaan ka faa'iidaysano runtii aan aragno balse ay ku wadaan, marka si fiican way noo soo dhaweeyeen wasiiradooda iyo xildhibaanadooda dhan. Guddiyada kala duwanna waan la kulannay runtii, laakiin annaga ta aan aada iyo aada ula dhacnay waxa weeye sida halkan jaaliyadda Soomaaliyeed maaragtay ay isugu xidhan tahay, goodu leedahay siyaasadda ugu dhex jirto, ulana socoto ma garanaysaa siyaasadda Soomaaliya ay meesha wax marayaan, ayna diyaar u yihiin runtii inay maaragtay wax la qabtaan walaalahooda Soomaaliya jooga, ayna isku noqdaan runtii isku xidhayaasha maaragtay Norway iyo Soomaaliya iyo Yurub. Marka runtii annagu waxay ahayd indhahay noo furtay, waxaan rajeynayaa ana wixii ka dambeeya imikana xiriirkayga annaga iyo jaaliyadda Soomaaliya Soomaalida ee Norway inay maaragtay intii si ahayd kasii wanaagsanaatay waliba. Farxad leh in guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Jawaari iyo guddoomiyeyaashii 15 xubnood ee guddiyada baarlamaanka hogaaminayay ee dalka yimaadeen, markaasi u yimaadeen kow aqoon kororsi iyo labo inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliya. Taas waa wax farxad leh, shakhsiyanna waa wax aad iyo aad aan usoo dhaweynayo in lala kulmo si direct loola kulmo xildhibaanada baarlamaanka oo loo gudbiyo afkaarta iyo arrimaha marka ay laabta ku hayaan jaaliyadda waddankan ku nool. Guud ahaan haddaan soo koobo, waxaan arkaa inay ahaa kulan aad iyo aad guul loo gaaray, kulankii Soomaalida ahaa iyo caawi u dambeyso ee jaaliyaddu ila yeelatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii Soomaalida dalkan degan Samsung Foundation ay soo qabanqaabiso ay ku heliyeen qaar ka mid a xisbiyada golaha deegaanka ee dalka Norway, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu ku sinnaa dalka Norway, una hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari, oo shalka oo intaa kale ee ka hartay xildhibaanadana lagu wado maalinta berri ah inay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya, ayaa xafladoodii loo qabtay aanu caawa ku wada sagootinay Xasan Siciid, Xasan Raasta, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Oslo.